mudanayaasha kala duwan ee guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa kulan ballaaran uga soo day caasimadda Soomaaliland kulankaas oo ay kaga arinsaneen isla markaasina lagu lafuguray sidii hawlahooda shaqo loo dardargelin lahaa isla markaasina kor loogu qaadi lahaa iyadoo kulankaas ugu soo xirmay magaalada Hargeysa ayaa waxa xirtaankii kulankaasi hadal kooban ka jeediyay xogayaha guud ee aqalka golaha guurtida Soomaaliland gar yaqaan Cabdinaasir Aadan Bigs waxaanu ka warramay ahmiyadda ballaaran ee kulankaasi lahaa kaasoo aynu ku qaadanaynay qaabka ay guddiyadu u shaqeeyaan sida caadadu tahay baarlamaan ahaan hawsha ugu ballaaran waxaa qabta guddiyada guddiyadu waa lafdhabarta shaqada baarlamaanka wiigii wuxuu ku xisaabsan yahay shaqada wiiglaha ee la qabanayo inta badan waxaa soo diyaariyay wixii guddidu ay soo jilciyaan ayaa golaweynaha loo keenaa oo lagu ansixiyaa muddadii golaha guurtidu uu jiray guddiyada uu leeyahay waa lix howlo badan ayay soo qabteen waanay ku ammaanan yihiin hawsha ay soo qabteen inkastoo isbeddel ku yimi golaha muddadii la fadhiyo mudanayaal badan ee waqtiyo kale dadambeeye ay soo galeen haddana mar walba waxaa active ah shaqada ay guddiyadu qabtaan oo ah shaqo muhiima oo ay baarlamaanka u hayaan qarankana u hayaan taasuba ku taxalluqay inaynu ku qaadanno tababarkan oo ah sidee loo sii gaadhsiin karaa baarlamaanka madaqadan aynu ku noolahay ama caalam kuwasta uu shaqeeyo u diyaariyo guddiyadiisu howlaha riboodada iyo activitiga kale ay qabtaanba dhankiisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland Xildhibaan Saciid Cabdillaah Yaasir ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ballaaran ee kulankaas u lahaa mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland waxaanu farta ku fiiqay in mudanayaasha golahaasi ay ka faa'iideystaan isla markaasina hawlahooda ku dabaqaan aqoonta ballaaran ee goobtaasi ay ku barteen oo baragtida lagu rogno oo ugu dadaalno iyo inaynu u dhaqanno had guurtinimo oo odajinimo oo dadku inuu xaq dhowraan oo xilka aynu muujinno inaynu u haynaa inuu minadan yahay oo dadka iyo dalka u waxtara isla dhinaca soo jeedinta isku habaynta iyo soo qabanqaabintuba warbixintaasi waxaa idila wadaagay anigoo ah Cabdirus Cismaan Mr. Ayuubi akhyaaray isma dhaafno Yeah.
I was